وزير كوزارة مالية دا يدل كتموريا دا سومالان يوسف محمد عبدي ويوهيليا وزير كحيقين كوزارة دا سي إيا مزوليين توقص الرئيس وزارة مالية دا دل كتموريا دا سومالان ومان توربهين تكلها لا يقودها حفيز كوزارة مالية دا دل كتموريا دا سومالان وحاي كوربحيين وحقبض يدي أي وزارة مالية دا كو تلابسطي مددي بشاهيد إيه هيين حيل كوزارة دا سي إيا وليبا قرشياشا أي دون يعني نيكو تلابسط وزارة مالية دا دل كتموريا دا سومالان وحان عارين تنسي قطر دير وقور بحيي وزيرك وزارة دا هرمارين تمالية دا إدالك جمهورية دا سومالان وحان هذا الذي سي كامي دها مركا لغا صوب بلابا مدد حيل كان لو رينا وهيد بشي ديسمبر اما بشي اللا بيه طبنات سنة كي هوري لبادا كون يتو دبية طبنكا سيدية دي طبنكا دي ومان تلغا جوه صدحي عفرتن عشو صدحي عفرتن كا عشو وزارة دا مالية وزارة دا هرمارين تمالية دو waxay ku talaabsatay shaqo aad u ballaaran kasoo isku shaandayntii iyo isku bedelkii aan ku sameeyay agaasmo waaxidada iyo shaqaalaha ama saraakiisha qaarkood marka laga yimaado wasaaradda maaliyadda oo markii koobaad dhowr iyo labaatan ka sano la jiray ay bilowday inay diyaariso قرشها وزارة المالية دا اللبضة كوني استيدي طبنكا استراتيجية وزارة دولة دا اللبضة كوني استيدي طبنكا وحان دون اللي انو قبرنو يهالك انو صعنو قرشها صو إلا اي مكا صعبا وان دون انو هدي الله يدمو بلاها صو صعبا انو دماء النقضو وحاسي دو كله ساقنا انو بلوني gacanta aanu ku hayno dhamaada oo hor u jirin in wasaaradu ay yeelato code of conduct ama xeer anshaxa wasaaradda maaliyadda dowladda sida wasaaradaha kale ee dunida ministry of finance development code of conduct waxaanu ilaa imka ku hawlanaan wadnaa diyaarinta miisaaniyadda 2018ka miisaaniyadaas oo miisaaniyadii hore qaabka loo sameeyay uu ka duwan yahay oo miisaaniyadana ay tahay qaab ah qaabka waxqabadka iyo horumarka miisaaniyad ku saleysan halkii miisaaniyadii hore ee ahaan jireen miisaaniyada ah kharash iyo dakhli uun miisaaniyadu waxaan doonaynaa inaan adeegsano oo inaan adeegsanana diyaarna ah maxaan ku dhahdayay barnaamij ama software casri ah oo weel banku inaga caawiyay ويمكن هيرجلينو سومالان فاينانشال مانجمنت انفورميشن سيستم اينا ادكسننا كاس او انغا عاوينيا ان نظام كينو رودن ديمان دافورن اسلام اركان له لحسابتن سوغان كاس او ايما كان دونينو انان كو توبرنو وزارتها كليه هيئتها كلي قرنكا او ويغان غودي سبا ان بلاوينو وزارت الماليه دانوا اي هوره ugu tababaratay isla markaana u tijaabisay dhanka kalena waxa halkaasii gaadlay wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxayna halkaasii ka sheegay talaabooyinka ay wasaaradoodu kaga qayb galayso soo bandhigista waxqabadka boqolka cishe ee ugu horeeyay ee xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxana hadaladoodii ka mid ahaa 120 cishe targetki aanu dhiganay inuu madaxweynaha u gudbinay waanu gaadhnaa meel wanaagsan oo noo marasa dardargelinta maxayda shaqaalaha haday noqoto maxay ahayday dhirigelintooda dib u habeyntooda taasna maxay ahayday waanu sameeyney siyaabaha arimaha lagu gaaro waxa ka mid ah in tan agaasimo walba uu shaqaalihiisa iyo dadka hoos yimaada ay wiigi marshidaan agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyuuna ay marigana wiigi aan mar baan shirnaa wixii farsamayaan ka hadalnaa shir loo wada dhan yahay oo agaasimaha guud agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyaha iyo ku xigoonadooda iyo wasiirka u dhanyay la soo yimaado marka wixii ka soo bax shirarkayga halka lagu wada qaato marka waxaan ku soo koobay waxa weeyd wixii noo qabsoonay iyo waxyaalaha noo harsan iyo waxaan higsanayna waxa xariirka sarwarka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.